iyadoo sida ay luwada socono maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe ay ka dhaceen dalka Itoobiya, isla markaasina sababeen dilal qorshaysan oo lagu khaarajiyey saraakiil sare iyo weliba madaxweynihii gobolka waqooyi ee axmaarada ee dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo ay ka dhaceen afgembi lala maaganaa maamulka axmaarada oo lagu sameeyey falal qorshaysnaa isla markaasina sababay in lagu khaarajiyo. Intii ay socdeen weerarada, afgembigaasi fashilmay ayaa waxaa lagu dilay madaxweynihii axmaarada Dr. Abencho Mekonnen oo ahaa madaxweynihii gobolkaasi axmaarada, iyo Azez Wazenya oo isagu ahaa sargaal sare oo ka tirsan xisbiga axmaarada. Waxaa kaloo isna la dhaawacay xeer ilaaliyihii guud ee axmaarada Mikbaru Kabeda. Waxaa kaloo toogasho lagu dilay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa taliyihii ciidanka General Siara Mekonnen, iyo weliba jeneraal kale oo isagu howlgab ahaa laguna magacaabi jiray Gazeya Abera. Haddaba waxayse soo taray wararka iyo warbixinada kasoo kordhaya amuurahaasi. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa xaqiijisay in afar sarkaal oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka dalkaasi General Siara Mekonnen ay rakubaysan ku dileen. Waxaa kaloo raggaasi soo maleegay afgembigaasi fashilmay ay khaarajiyeen madaxweynihii gobolka axmaarada Dr. Abencho Mekonnen oo ahaa madaxweynihii gobolkaas iyo la taliyihiisii sare. waxaana saacadaha soo socda shir jaraa'id qaban doona ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, iyadoo ay xusid mudan tahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu hore u sheegay in taliyihii ciidanka difaaca ee dalkaasi la toogtay xilli ay qalalaaso ka taagan yihiin gobolka waqooyi ee axmaarada, caasimadaasi oo lagu magacaabo Bahridaar. Master Abiy Ahmed oo telefishanka kasoo muuqda isagoo xidhan ama ku labisan dress ayaa sheegay in dhowr sarkaal oo kale lagu dilay weerar ka dhacay magaalada caasimada u ah gobolkaasi axmaarada ee Bahridaar ee Bahirata. Goorsi horreyse ayaa xukuumadda dalka Itoobiya waxay sheegtay in afgembi fashilmay uu ka dhacay gobolkii axmaarada, iyadoo wararka la helayaana ay sheegayaan in gebi ahaanba hawada laga saaray khadkii internetka ee dalkaasi isla markaasina uu go'an yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykankuna waxay sheegtay in ay ka warhayso wararka ku sahabsan rasaas ka dhacday magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana sidaasi ku sheegan war qoraala oo ay ku baahiyeen barta Twitterka. arrintani oo ku soo beegmaysa xilli hal sano laga joogo waqtigii Dr. Abiy Ahmed loo doortay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, kaasi oo soo afjaray cadaadiska iyo kacdoonnadii ka taagnaa dalkaasi waqtigaasi, isla markaasina sii daayay maxaabiis badan oo siyaasad u xidhnaa, sidoo kalena xayiraadda ka qaaday axsaabta siyaasadda, balse sida qaramada midoobay sheegtay ay qalalaaso qowmiyadeed kasoo cusboonaadeen waqtigani dalka Itoobiya, isla markaasina ay barakicisay keentayna in 2.4 milyan qof ay ku barakacaan. maxaa dhacay? Master Abiy Ahmed ayaa sheegay in taliyihii ciidanka ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay calooshooda u shaqaystayaal, iyadoo ay mudan tahay in la sheego in aan ilaa hadda Master Abiy Ahmed wax faahfaahini ka soo bixin xaaladiisa. Master Abiy Ahmed waxaa sidoo kale uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha axmaarada la laayay xilli ay shir ku jireen, wuxuuna sheegay in saaxiibadood ay laayeen. afhayeenka Abiy Ahmed oo goorsi horreysa sheegay in qolihii afgembiga soo abaabulay ujeeddadoodu ahayd in ay xilka ka tuuraan madaxweynihii Dr. Abencho Mekonnen, waxaanu carabka ku dhuftay in ay socdaan dadaallo lagu qabqabanayo dadkii ku lug lahaa arrinkaasi. war qoraale oo ka soo baxay xisbiga xukuma gobolka axmaarada ayaa qalalaasaha ka dhacay ku eedeeyey taliyihii hore ee ammaanka oo markii uu xukunka qabtay Master Abiy Ahmed uu jeelka ka sii daayay goob jooga ku sugan magaalada caasimada u ah gobolkaasi axmaarada ee Bahridaar, ayaa mid ka mid a wakaaladaha wararka u sheegay in ay is-rasaasayntu ugu yaraan socotay afar saacadood. waxaanu sheegay in uu markii hore u malaynayay xaalad iska caadi ah, balse markii dambe maqlay dhawaaqa hubka culus, ayuu yidhi goobjoogahaasi. daawadayaal, haddaba iyadoo ayse soo tarayaan warbixinada iyo wararka ku saabsan arrinkani ayaa waxaad kala socon doontaan YouTube channelkeennani.